tababarkan ayaa lagu barayay la tacaalida dhallaanka yaryar gaar ahaan qaybta daryeelka gaarka ah ee dhallaanka oo ay qaadanayeen 125 ka mid ah dhaqaatiirta iyo kalkaaliyaasha caafimaadka isbitaalka Banaadir kaasi oo socday muddo 3 toddobaad ah doktoraysa Ubax Faarax Axmed oo ka mid ahayd macallimiinta tababarka bixinaya ayaa sheegtay in Soomaaliya ka mid tahay wadamada ugu dhimashada badan hooyada dhallaanka tababarkana ay ugu talagaleen in bulshada loogu adeego culimada sayniska waxay leeyihiin 3 way ayaa waxaan looga gudbi karaa weeg ugu hore waxay tahay in hooyooyinkeen dhamaan ay helaan antenatal care intay urka leedahay ilaa ilmeed ka dhaleeyso weega ku xigo dariiqadu waxay tahay in meel walba carruur ku dhalanay ay joogto qof sameyn karto neonatal resuscitation macnaheedu wuxuu yahay 1 minute haysta 1 minute kaas waa in qof walba ilmo meel ku dhalanay is joogto inay sameyn taqaano hadafkaasuna ayuu yahay koorsadeena oo aan xoog u saarnay Dr. Ali Maxamuud Samatar ayaa sheegay in tababarkan ay wax badan ka faa'iideen maadaama heerka dhimashada hooyada dhallaanka uu yahay mid aad u sareeyo. Marka treeningkan muhiim u ahay waxyaabaha la sameeyo waxa waaye waxyaabaha u baahan ka hortag waa inta badan wuxuu la xiriiraa waxaan ka hortag u baahan yihiin. Anaga marka waxaan baranay marka hore waa sameyn jirnay waxyaabaha la kaad waxa la sameeyay wixii oo loo fahmay by baraadka gacanta laga sameynayo toora subax iyo tarmashiir maasiyiin iyo dhammaadka qabaqaatay sidoo kale waxa la sameeyay in la ogaado meelaha laga shaqeynayo dadka hadda waxa la sameeyay ICU aan oo newbornka iyo qaybta dhalmada waxa rabaa isla shaqeeyaan haddii isla shaqeynin waxba lama bedeli karo ismaac isbitaalka Banaadir doktoraysa Fartoon Shariif Maxamed ayaa kula dardaarantay dhaqaatiirta waxyaabaha la baray inay dadkooda ugu adeegaan iyagoo ka faa'iideysanaya fursadaha aqoon kororsiga runtii khibradda hadda aa meeshan ka faa'iideysteen waxaan runtii waa amaano waxa gacantaada la baray wax fudud maaha wax ciyaar ma ahan waa wax nafta bil-aadanka ilaahay ka sukow aad ku badbaadinayso soo minitkaas daqiiqadaas waxaa waaye inaad sida loogu talagalay aad uga faa'iideyso dhallaankaas adduunka ku soo kordhay runtii agaasimaha hadalka iga doonbeyn doono nuxurkiisa laakiin waxaan jecelahay in aad experience-gaas aa maanta doktoraysa Ubax iyo doktor Bashiir iyo dhaqaatiirta kale ka faa'iideen insha allahu tacaala ay baahi doonto ayna ummada Soomaaliyeed dhamaantood miyi iyo magaalo inta joogtaba ay ka faa'iideysan doonaan agaasimaha waaxda qalabka iyo daawada ee wasaaradda caafimaadka doktor Cabdiqaadir Weheri Afrax ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadka iyo bahda mihnadayaasha caafimaadka ay xoog saarayaan sidii wax loo qaban lahaa heerka dhimashada hooyada dhallaanka ee dalkeena Soomaaliya marka uu horeysoon bilowno inaan ka fikirno anagoo mass intan leeg in newbornka dib naga haysto baahina aan u qabno inaan wax ka qabanno intaas aan rabaa inaan xasuusino alxamdulillah dadaalla socda in the last 2 years sanadkan iyo sanadkii hore aan xoogo juhdi gelinay alxamdulillah wax badan aan noo socda waa aragtaan markii ugu horeysay in ICU aan ka dhisnay meeshan hadda zero intaagannahay waa garan kartaan marka haddana weli waxaan nahay newborn care neonatal mortality ku dalka u liita adduunka marka waxaan rabaa insha allahu taala fikirkaas inaan wax ka bedelno inaan wax ka qabanno inaan wadcigaas wadci ka duwan keenno insha allahu taala taasaan halka rabaa waa midda kaliya oo rabeena iraado gabadhii ayaa shahaadooyin lagu dhiirigelinayay lagu doonsiyay 103 qof oo ka mid ahayd dhaqaatiirta tababarka qaatay Cabdiqaadir Shacab warbaahinta qaranka Muqdisho